waxaana wanaagsan daawada ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda arrimaha sirdoonka qodobada barnaamijka waxaa ka mid noqon doona hadalhaynta tin cunis la sheegay in muqdisho ay ka bilaabatay kadib markii dadka tinta ay ka helaan kutaabada maxaa ka jira arrintaasi maxay tahay faa'iidada adduunka uu ka dhexlay caabuqa coronavirus miyay kula tahay inay jirto faa'iido la dhexlay tirada dadka coronavirus ugu dhintay dalkani turkiga oo 37 dhaafaysa kiiskii ugu horreeyay oo caabuqaasi oo laga helay dalka siriya ethiopian ireland oo weli wada duulimaadyadeeda addis ababa iyo hargeysa weerare ay qorsheynayeen al-shabaab oo la fashiliyey hoggaanka xamaas oo u mahadceliyay turkiga iyo qatar oo taageeraya shacabka falastiiniyiinta iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaan ku eegi doonaa barnaamijka waa 24-ka bisha maarso 2020 iminkana u diyaar garow barnaamijka oo faahfaahsan wararka naga soo gaaraya magaalada gurceel ee gobolka galguduud waxay sheegayaan in gabar sun cabtay ee geeriyootay xogta aan helayn waxay sheegayaan in hinaase ama maseer dartii ay suntaasi u cabtay gabadha saygeeda ayaa la sheegay inuu naag kale uu la guursaday inkastoo aanan la ogin sida ay ku timid in naag kale lala guursado ma iyada raalli ka ahayd mise howlwadeenna ka tirsan mid ka mid ah cisbitaalada ku yaalla magaalada gurceel ayaa xaqiijiyay dhimashada gabadha sunta cabtay xaraysaq dhexe ayaana la sheegaya in magaaladaasi ay ku geeriyootay dumarka soomaaliyeed oo hinaasaha aada ugu badan ayaa sidaan oo kale mararka qaarkii ay ku dhacda in sun ay cabaan laakiin waa kiiskii ugu horreeyey oo sanadka 2020 laga diiwaangeliyay magaalada gurceel kuna aadan in haweenay maseertay ay sun ay cabtay una geeriyootay sacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay qaar ka mid a degmooyinka magaalada muqdisho iyada oo shacabka degmooyinka gobolka banaadir ku noolna ay hadal hayaan arrin la sheegay inay mucjiso tahay oo kitaabada qur-aanka kariimka ah laga helayo waxaana dadka ay arrinta ay hadal hayeen ay cajiibka ah ay tahay in ay tilmaamayeen inay daawo ay u tahay caabuqa coronavirus arrintaasi la hadalhayo haddaba maxay tahay dadka qaar waxay sheegayeen in culimaauddiin laga soo wariyey in tinta ay tahay daawo loogu talagalay in dadka ay kaga bogsadaan caabuqa coronavirus ama ay kaga badbaadaan tintaas waxay sheegeen in marka hore biyo lagu ridayo kadibna la cabayo haddaba tinta intee laga keenaya tinta waxay ka helayeen ama ay ka baarayeen qaar ka mid a kitaabada ee qur-aanka kariimka ah uu ku qoran yahay oo ah hadalka alla subxaanahu watacaala arrintan dad badan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay qaarkood aniga ayayba iila yimaadeen iyagoo kutubadii wada tintiina ay hayaan waxay ii sheegeen inay rumaysteen ayna ku dhaqaaqeen kutubada mid ka mid ah ayay soo qabanayaan dadku iyo xitaa macalimiin dugsi qur-aan ah oo aan arkay in arrintaani baaritaan ay kula dhaqaaqeen oo ay sheegeen in kitaabka ay baarayaan kadibna ay kasoo helayaan tintaas taasi oo daawo u ah caabuqa coronavirus waa arrin cajiiba oo kusoo korortay muqdisho culimada soomaaliyeed ayaa laga doonayaa in arrintan dadka ay aada ugu bayaaniyaan arrintan dad badan ayaa aaminsan dadnaba aysan aaminsanayn dadka aan la kulmay culimada soomaaliyeed weli si fiican kagama aysan hadlin maadaama arrintan ay soo shaacbaxday laba maalin oo keliya gudahood waxay qabsatay dadkii degmooyinka gobolka ku noolaa weli si aada loogama hadalhayo baraha bulshada oo haddii baraha bulshada ay qabsan lahayd ayay dadka oo dhan ay wada ogaan lahayn laakiin degmooyin magaalada muqdisho ku yaalla ayaa arrintani laga soo sheegay dadka arrintan ila wadaagay markii ay maqleen waxay sheegeen in baaritaanno ay ku sameeyeen ilaa iyo 10 kutaab ayna ku arkeen tinta waxaana qaarkood ay sheegeen in tinta ay tahay gabal yar oo tinta ka mid a oo ay kutaabka dhexda kaga taalla ama bartanka kaga taalla haddaba adiga ma ka mid tahay dadka arrintaasi maqlay ma rumaysatay mase ma aadan rumaysan baaritaan ma ku samaysay qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb deegaanka ama goobta aad ku sugan tahayna arrintan ma soo gaartay aan halkaa kaga gudubno barnaamijkaas waxyaabaha ka soo kordhana waxaan ku eegi doonaa barnaamijyadeenna kale insha allah waxaa la isweydiinayaa caabuqa coronavirus saameyn badan ayuu geystay ma laga yaabaa inay faa'iido dunida ay ugu jirtay dhinaca kale marka laga eego heerka wasaqaysan ee hawada ayaa hoos u dhacay guud ahaan caalamka tan iyo markii dunida uu ku faafay caabuqa coronavirus isbeddelkan ayaa la sheegay in aada looga dareemay dalalka ay ka mid yihiin shiinaha iyo talyaaniga oo aada u saameeyay viruskan corona cilmi baarayaal ku sugan dalka maraykanka ayaa sheegay in qaca hawada ka baxa laga sii daayo gaadiidka kala duwan iyo warshadaha hoos u dhacay 50% arrintan ayaa loo sababaynaya tallaabooyinka ay qaadeen dalal dhowr ah oo ay kaga hortageen faafidda coronavirus maadaama dadka bandow lagu soo rogay waxaa bandow lagu soo rogay dalal badan oo caalamka ah oo cudurkani uu ka dilaacay waxaana taasi ay keentay in dadka aysan kaxaynin baabuurtooda oo qaaca ay ka yaraadaan inay hawada ay ku sii daayaan sidoo kale shirkado badan oo kuwa duulimaadyada ayaa hakiyay duulimaadyadii ay samayn jireen taasi waxay yaraysay wasaqaynta diyaaradahaasi ay hawada ay ku samayn jireen arrintaana si aada ayay noqotay mid looga hadalhayay guud ahaan caalamka sida ay qortay jariiradda arrimaha cimilada ee carbon brief waxaa dunida oo dhan laga dareemay hoos u dhac dhanka tamarta oo gaaraysa 5% taasi oo ka dhigan in gaadiidka kala duwan sida baabuurta maraakiibta warshadaha diyaarada
diyaaradaha iyo tareenada aysan shaqeynaynin coronavirus dartii. Dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga ayaa ah wadamada ugu badan ee laga dareemay hoos u dhaca waxyaabaha wasakheeya hawada maadaama labadaasi ay yihiin kuwa aad u saameeyay caabuqaani coronavirus. Waa markii ugu horeysa oo la arko hoos u dhac intaas la eg, sidaasi waxa yiri Fai Lu oo ah cilmi baare ka tirsan hay'adda NASA oo ah hay'adda saadaasha hawada ee dalkaasi Mareykanka. Arintan waxaa la sheegay inay tahay mid ka mid ah faa'iidooyinka aan badnayn ee lagu arkay caabuqaani coronavirus. Wargeyska The Financial Times sidoo kale waxa uu ka soo warramay in diyaarada gaaraya 80,000 ay joojiyeen duulimaadyadii ay sameyn jireen, oo micnaheedu uu yahay in qaacii hawada ay ku sii deyn jireen meesha uu ka baxay. Diyaaradaha caalamiga ee joojiyay duulimaadyada waxaa ka mid ah Emirates, Delta, Qantas, Lufthansa, Turkish Airlines iyo kuwa kale. British Airways ayaa sidoo kale xitaa qayb ka ah. Inkastoo aanan marnaba la inkiri karaynin saameynta dhaqaale, mid caafimaad ee xanuunkani uu ku reebay dunida, haddana waxaa muuqata in tallaabooyinkaasi la qaaday ee la doonayo in lagu hortago xanuunkaasi ay ka dhasheen faa'iidooyin aanan marnaba lagu fikiraynin sanadihii ugu dambeeyay, xitaa in la arkay aan lagu fikiraynin. Dhinaca kale, Turkiga wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in tirada dhimashada caabuqa coronavirus ay gaarayso ilaa iyo 37 ruux. Turkiga ayaa sidaasi xaqiijiyay. Wasiirkooda caafimaadka wuxuu sheegay in 20,000 oo qof laga baaray caabuqan, laakiin 293 ruux laga helay 24 saac lasoo dhaafay. Taasi waxay ka dhigan tahay in tirada dadka caabuqa Turkiga uu kusoo ridanayo aad u sii kordhayaan. 1,592 ruux ayaa sii maraya. Wasiirka caafimaadka ee Turkiga Fahrettin Koca ayaa sidaasi sheegay kadib markii warbaahinta uu kula hadlay magaalada Ankara ee caasimada dalkaasi Turkiga. Dadka geeriyoodayna da'doodu waxaa lagu sheegay 16-19 sano jir inay yihiin. Sidoo kale 16 jir ayaa la qiyaasaa dadka dhintay inay ka mid ahaayeen. Caabuqa coronavirus markiisi ugu horeysay keeskii ugu horreeyay ayaa laga soo sheegay gudaha waddanka Syria. Maalintii shalay ayaana la arkay caabuqaani ruuxaan. Waxaa la sheegay inay haweeney 20 jir ah oo xitaa xanuunsanay sida macluumaadka lagu helayo, waxaana la sheegay in dibadda ay kasoo laabatay. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Syria ayaana xaqiijiyay arintan. Mas-uuliyiintu waxa kale oo ay sheegeen in arintu ay timid kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay aad loo hadalhayay macluumaadyada la xiriira in kiisaska caabuqa coronavirus ay ka jiraan gudaha waddanka Syria, laakiin kani wuxuu noqonayaa keeskii ugu horeeyay ee Syria laga helo. Dad badan oo Iran ka laabtay oo Syria tagay ayaa looga shakisanaa in markii horeba caabuqaani gudaha waddankaasi ay geyn karayeen. Warar kale ayaa inoo soo socda, balse markan Soomaaliya, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa lagu waramayaa inay ka hortageen weeraro ay dagaalyahanada Al-Shabaab qorsheynayeen inay ka geystaan Bay iyo Bakool. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Sheekh Cabdillaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ka warheleen xogta weerarkaasi isla markaana inta aanan la fulin sida uu hadalka u dhigay iyaga ay ka hortageen. Sidoo kale taliyaha hadalkiisa isagoo sii wata waxa uu shaaciyay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay doonayeen in weerarkaasi ay ku dhibaateeyaan dad rayid ah. General Maxamed Sheekh Cabdillaahi ayaa sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in weerarkaasi lala damacsanaa deegaanada Buur Eele, Walaaq iyo sidoo kale Xawaal Barbaar oo ka tirsan Baay iyo Bakool. Dhinaca kale, ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo arintani ku aadan. Ugu dambeyntii, Ethiopian Airlines waxaa lagu warramayaa in weli ay wado duulimaadyadeedii caadiga ahaa ee Hargeysa iyo sidoo kale Addis Ababa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan amar soo saartay, waxa ay sheegtay in muddo 2 maalin ah la fasaxay diyaaradaha, laakiin muddadii 2 maalmood shalay ayay ku ekeed oo 23-ka bisha Maarj 2020 ah. Maanta waxaa lagu warramayaa in diyaaradda ay ka duushay magaalada Hargeysa oo ay aaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia. Warar kale waxay sheegayaan in madaarka cigaal ay diyaarada kale ay kasoo degeen xilli fasaxii 2 cisho ee dowladda ay soo saartay ee duulimaadyada lagu dargabi ahaanba ay dhammaadeen. Ethiopian Airlines ayaa duulimaadkeedii caadiga ahaa ku timid Hargeysa, inkastoo aan la ogeyn in maamulka hawada uu u digay iyo in kale, maadaama ay dhammaatay muddadii loo fasaxay duulimaadyada caalamiga ah oo ahaa 2 maalin oo keliya oo dheeri ah. Ethiopian Airlines ma aha markii ugu horreysa oo sidan oo kale ay kaga degto magaalada Hargeysa. Somaliland waxay sheegtay in hawada iyaga ay maamulaan oo dowladda dhexe ee dalka aysan maamulin. Halkan waa Maracada Show. Ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada kaa dahsoon.